sida ayay dugsiyada dadweynaha siyaalo u go'aansanayaan dugsiyada sida ay u ekaan doonaan xilliga dayrta marka lagu soo noqdo waxay ku bilaabanaysaa iyada oo la ogaado inta arday ee qorsheynaysa inay u xaadiraan dugsiga shaqsi ahaan waxaan rabnaa inaan ku dhelitirno oo bixinno tilmaamaha qof ahaan intii karaankeenna ah annaga sidoo kale hubinayna nabadgelyada ardayda iyo shaqaalaha waxaan haysanaa himilo toddobaadle ah oo dhammaan ardayda K-12 ah ay heli doonaan ugu yaraan 2 maalmood oo ah barashada shaqsi ahaaneed taani waa mid u ogolaanaysa kala fogaanta bulshada ee loo baahan yahay waxayna tixgelinaysaa baaxadda dhismayaasha dugsiyada hase yeeshee waxaan sidoo kale qoysaska siinaynaa 100% ikhtiyaar in ay caruurtooda ka bartaan khadka tooska ah tan waxaa loogu talagalay qoysaska laga yaabo inaysan diyaar u ahayn inay ubadkooda dib ugu celiyaan dhismayaasha dugsiga bisha Sebtembar toddobaadkii hore waxaan u dirnay fooman su'aalaha dhammaan qoysaska weydiinaysa nooca ay dooran karaan doorashada 2020-ka waqti ka dhiman qofka ama 100% khadka tooska ah inay ka bartaan mar alla markii aan ogaano ikhtiyaarka oo ay qoysaska doorbidayaan waxay ku meeleyn karaan macallimiinta oo aan abaabuli karnaa fasallo dhismayaasha dugsigeenna la kulma tilmaamaha leexinta bulshada waxaan noqon doonaa shaqaale hal macallin oo ah 12 ilaa 15 arday oo jooga dhismaha dugsiga taas oo ku xiran sawirka 2 jibaaran ee la heli la karo markaan ogaano imisa fasal ayaa loo baahan yahay marka waxaan soo saari karnaa jadwal shaqsiga ee ugu dambeeya shaqsiga jadwalka shaqsiga waxaa lagu buuxin doonaa barashada khadka si loo hubiyo in ardayda ay wax baranayaan usbuuci oo dhan qorshaha dib u furidda kama dambaysta ah sida ay u baahan tahay oo SPI waxaa ogolaan doona guddiga dugsiga bisha August faafidda cudurka COVID-19 wuxuu sii wadaa inuu qorsheynta ka dhigo mid adag si aad u aragtid macluumaadka ugu dambeeya dugsiyada dadweynaha siyaalo booqo barta internetka ee siyaalo schoolist.org/fall planning mahadsanidiin